بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واحد وحان ربا إن نحوغا ير إذن سوغو سادو أركتان بلين أن هودو سوغا لأي كدب سلانتا أن إذن سلامة مركا سوغا شان هدي ألا هودو لو يدمو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان كسو هدليا لندن وبريهان بان وجوغني مارك سومالي ويك فيستيفال الحمد شكر رب العالمين. وحان ماشان اي صورتا قشي ان ان لكل مو لبنتي قياب كاميدا لبنتي كلي قيد ماها لكن لبنتي سومالي دوي ترى بضان تاي موقت الرقي دو مربا مارك قياب كاميدا ان ان لكل مو وقت اللقاتو لعويو ايا الهي اي سامح. الحمد شكر رب العالمين. مانت مركا وحان ساكي الى فرده on mardu kamerada aan ku jeedin doona Hiba Maxamed, Hiba Udoon, Hiba Maxamed Udoon, Hiba Noora. Fanaagadeenni qaran oo wada garanaysaan oo aan halka laga bedelayo haliyad qaran loo bixiyo. Haliyad qaran. Yes. Fanaanadii laga da magacaas waa laga tagay. Ayadaan markaa horta ku wareejinaya si aan ugu soo dhaweeyo gola carraweelo. Halkan gola carraweelo baa la yiraahdaa. Ah Hibo aan walaashay gacalaysa ku soo dhawow markii ugu horeeyso gola carraweel maasha Allah sida aad sheegtaba haliyeed qaran fanaanad qaran haliyeed qaran waa labaduba midna anaga dhaxal noo tahay midna haddeertaan ma aragto waa wax adigana dhaxal ku ah haliyeenimaduna waa wax aad u qurux badan runtiina waa wax lagu riyaaqo haliyeenimadaada waxaa iiga wakiil iiga marqaati ah anigu waxaan ahaa qof ku kortay lagu dhalay adoo fanka ku jira kadibna ku kortay adoo fanka ku jira ku barbaartay oo hooyo ku noqotay adoo fanka ku jira kadib aad kaga baxday ayadu ku soo biirtay marka adoo ka baxday ayadu ku soo biirtay la dhigi karaa waxa waaye sababta hadda maanta aan isla joogno horta horeeto oo aan ku weydiistay inaan life kan u galno oon ku wareysto waa laba mid fanki inaad ka baxdo waa ognahay laakiin khibrad baa la degtay afartan iyo sideed sano ayaad ku jirtay afartan iyo sideed sano wax yar maaha ya khibrad baad kala tagtay laakiin intaana khibradda u gudbin iyo wareysigeed waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horaanteedii 14 sano adoon gaarin maxaa ku baday inaad fanka gasho wallaahi waxay baday maalintay rabitaankay afariyatoono markii aan istaarkay inaan dheeraaday un weynaaday laakiin lixjir baan kasoo bilaabay anigu halkaa adigu halkala iyo jaankayada waa wax aniga ilaahay u abuuray markii aan lixjirta dawajir msideed jir u heysi jiray inaan xalwalan jiray markay dheeraato ee yaro korto waxay noqon doontaa fanaanad sidunba u dhacday markaa waan kusoo dhex koray fanka anigo aad u yarna waan garay sidaa fanaaniintuba u badnayd qaarkood laakiin miyaad sida ku gashay waay fanka moogtahay wuxuu ahaa marjac dhan oo lagu biiro marka sideed ugusidaan ugu biiraan kuu sheegaya horta markaad xaafadiina iyo taliskan iyo famligiina idaacadda heesahad ka maqasho u qaado way ku wada ammaanayaan waad cod fiican tahay kolkaa waxay kugu dhiirinayaan caruurtana waxa loo sheego may khaataan allah yartag markii weynaad fanaan bay noqon doontaa lucod wanaagsana adigu meel baad ku xidhanaysaa moogtaa markaasaan u degdegsanay inaan dheeraado inaan dheeraado inaan fanaanad waad sugaysay intaad ka dheeraato harkaygan ku xariiqi jira sawirka halka usha halka quraanta marayso berina waxaan moodayay inaan yani markiiba degdeg u weynaado markaa ma tartan baad u gashay mase waad iska gashay waan tartamay waan tartamay sidee loo tartami jiray waaga waxaa loo tartami jiray laba shay baa loo tartami jiray ama heesaha kale lagu tartami jiray ama si kale lagu tartami jiray marka anigu Zeynab Xaaji Cali Baxsan oo fanaaniinta reediyo hargeysa ayaa waxaa la wareegay militariga okay kooxda la yidhaahdo xoogga dalka helgan ma xooga dalkawaqtigaas laakiin hadhow ta gadaalka noqotay hegan mise helgan horseed ha horseed markaa booskii baa aan saddex hablood ugu tartamay
ognahay oo meelo badan aad ka sheegtay 67-dii bay ahayd si officially ah markaad fanka ugu soo biirtay 1967-dii si officially waxaad uga baxday 2015-kii isku xir waa 48 sano masha Allah marka maadaama xagga noo dhigtay khibrad baad ku mitaysatay khibrada aad ku mitaysatay maanta saad ogtahay waddankii burbur badan baa soo maray hay-adihii oo dhan way burbureen shaqooyin badan baa la qabtaa dad badan arashan mujtamacu dadka shaqooyinka qabanaya waa kulli dad cilmigii leh waa dad wixii qabanaya laakiin adigoo cilmigii leh hadaan bulshadaadu cilmiga aad leedahay kula lahayn war u haynin shaqada adiga lagaa rabo waxay tahay waa un la isku dhaganaanaya aad bay taagnaanaysaa adoo xataa shaqadaada ka soo baxay sababtoo ah shacabku ma yaqaanaan shaqadaadu waxay tahay ma fahantay waad garanaysaa haddaba waxaan kaa rabo waxay tahay inaad bal annaga shacabkii anaa ka mid ah inaad nabarto oo noo sharaxdo fanku habka uu systematic u shaqayn jiray siduu hay-adihiisu u kala dhisnaayeen sida loo kala dambeyn jiray xataa curintu siday u kala lahayd intaad ka soo qaban karto bal ka soo qabo ayn haddana gruubkana imanaya haddana gruub kale ka dhexlaya haddana waa la istaba socday jiray inter istaba socota ilaa waddanka ka dumayay marma wada iman fanku siduu dhannaa qaar baa la bilaabay qaar kale ugu yimi qaar kale ugu yimi qaar kale ugu yimi anigu raci afraad oo la yidhaha fanaaniinta dhexe oo qoladii tiyaatarka ku bilaabatay racdi afraad loodkii afraad alashaa wuxuuna ku dumay waa beri أما فنانين تولد كي تضبط هي اللي حد استغفر الله أي وبرد كل دلته كده ما يدل في كده ما ها لود كل اللي حد وكده ما يدل كو الصوب على أبو جدو ده أبو هي دليس إلا ده كده ما يدل كو واحد اللي حد ما يحي ها مالك جروب جروب اللي رادو مالك أنا جروب كو حنا أفراد لبا جروب أي قدم بي يا كوكو لود هذه أنا واحد جروب بدن سهر أحمد أمين عبد الله أي السنه اللي دك كانوا ريس كود الله الخبر عبد الله هرو يخدم شقال انت سينا بعقاي فنانين تدحي على بس انا صدح سنه كانوا ودوا ريس معنا مرك مامولكي بالنوغل هبكو مامولكو وشغين جري سيدي فن كان هذا تياتر رولها حكو حولها een mid kuwa qaran baa lagu sheegay kuwa dabaqad hoose ahaayeen sidee loo kala maamuli jiray kooxyan ka mid ahay waa bari koox marka hore wuxuu ahaa waa bari marka waxaan ka lahayn kooxda koowaad kooxda labaad ta saddexaad kooxda xidiga kooxda soomaali jaas kooxda shareera kooxda muxuu ahaayey saasaan kula baxbaxaynay falkaroor daniska kooxda masawirada ee garaasheeda ku sawirta farshaxanka okay marka koox walbana agaasimo gaar ah lahayd xitaa ruwaayad kastoo la dhigayaa waxay leedahay maamul gaar okay iska daa kooxda weyne ha kala dambeyn ismaqal wax kastaa hadde adigu waxaad ka mid ahayd gabdhihii maaragtay qaranka uu ku faani jiray oo markii internationalka la aadayo meelahaas maaragtay wax ka taga oo 77-dii Lagos markaa tegeyseen waad ka mid ahaydneen I know aad ka mid ahayd baan ku eray exactly way way badnaayeen isweydiin ma laha laakiin intee waddan baad adigu shaqsiyan ka qayb qaadatay xusuusta dema wada xusuusan kale horta markaan bil meesha joogay bil keliya markaan joogay chinan tegey afar toban wali ma buuxinya ma buuxin hay waxaa lagu waayay aragnima loogu daray hablihii horena waa loogu daray safarka laba hablood oo cusubna waa lagu daray aniga mar musabay chinan tegey markaa bilaan joognay fankana ee sana mid iyo labaan lahayd markaa taasan ku bilowne haddana one year in going to Bulgaria and Tigray. Had no one saw no one, a festive car for Kalantigme or Rashi Kasoli. Had it been a
qolaa jarmani tagtay qolaa itaaliya tagtay kuma jirin waxaan ku jiray meelaha aan kuu sheegay iyo carabaha masir baan ku jiray suudaan baan ku jiray nigeria aan ku jiray kenya aan ku jiray waxaan ku jiray burundi baan ku jiray dalal badan markay ku qaaran xasuusin baa hadda iska dhicin karta dib ma laha laakiin bilaaw gruub bixin way yareed hadda markaad fiirisa sistemada wadankii waa tagtay soomaalilan laba jeer baa tagtay nankii kaleeto laba jeer baa tagtay ma fahantay waad aragtay sistemka maanta suugaantii iyo fankii iyo habkay u shaqaynayaan markaad aragtay maxaad isleedahay tala ahaan ay u baahan yihiin in loo sheego horta fanka kaliya maahe qarinkao dhan maa inaga burburay ahay hadday sport tahay hadday fan tahay hadday qoraal tahay wax kasta inaga burburay waxaaday daara tahay hadday beera tahay wax kasta inaga burburay markaa wax kasta wuxuu u baahan yahay hadda intoo raadraacii hore laga raaco in dib loo soo bilaabo dibada la raaco dariiqadii shaqayn jirta fiicnayd dariiqadii shaqayn jirta dariiqadii shaqayn jirta marka waa in marjici adinka leyda kusoo noqdo ofcourse anaga iyo inta nolomida maasha allah maxaa kaleeto oo hadda adigu aad isleedahay maaragtay hadaaya waatan xoogaa yar baan wada hadalnay mawaqta waxyaalaha isu weydiinay waxaan ka mid ahaa calaashaan markay noqoto majaajilaha la sameeyo markay noqoto riwaayad hala qoro markay noqoto hees hala sameeyo qolo walba dadka way kala duwanaayeen qofba xirfad bay lahayd marka sidee calaashan yaa idin kala qaa odayada hadeertaa la wada yaqaano dhan ama gabdhihiina la wada wada yaqaano dhan maxaad kala qaabilsanayde marka ugu horeysay aad soo gasho fanka waa lagu eegayaa qofka waxaa la eegaya dabeecadiisa khaaska ah taa un baa loo dhiibayaa qof baa hadal badan meel hadal badan baa loo dhiibi anigoo kaleeto qof kasta wuxuu sheega oo isku wada xiro dadko dhan qofkaasaan mateli lahaa maasha allah qaar baa maaragtay waxa loo dhiibaa dadka dadka isku dira waarumaan ku sheegay oo meeshaas ku fiican yahay qof baa loo dhiibayaa qof dilaa ah oo wax dilo mujrima waa wuu jili karaa waa ma aha inuu shaqsigu yahay laakiin markii hala sameeyo la yiraahdo wuu mateli karaa ha qofna way ka qajilaysaa xoogaa jirkii baan keenayna karakterkii waa si fiican run been maa horta anigu waxaan xasuustaa riwaayad waxaan ka mid ahaa dadkii tiyaatarka soo geli jiro riwaayadihiina fiirsan jiray ma fahantay waxaan xasuustaa markay maaragtay ay gabdho kor laga cayaaray hoostana faadimo qaasin iyo maaragtay axmede iyo luul jeylaani iyo hooska heesaa waxa waaye waan u jeeda kuwana qoobka cayaarkii bay ku wanaagsan yihiin kuwana codkii bay hayaan ha labadiiba laysku kaabaya moogta sistem dhan bay ahayd laakiin maanta fanki wuxuu naga noqday anaa hadla aqaano banaanka waxa yaalla waa ka jaxanjaxoonaysaa mararka qaar waa hadli aqaanaahu noqday may eed ma aha waa istusaaleyn waxa waaye haddaan la isu sheegin waxa qaldan wax lama sixi karo sababto aniga haddaanan ogeyn inay wax iga qaldan yihiin sideen wax ku saxayaa ha markaa waxaa lagu yidhaahda hees kuma fiicin hees iyada loo dhiibayna intaa laga qaaday baa aniga la dhiibi waxaa lagu yidhahda shaqa kalaad ku fiican tahay shaqadii kalaa la geeyay iyana way ku qanacday hade waxay kasoo bixi karto kuna fiican tahay heestii ay heesta waxay ahayd iyada loo dhiibay heestan la yidhaha dadweynahan hanuuninaa haasaabulaa dunta u hagnaa dadweynahaan hanuuninaa haasaawinaa danta u hagnaa ku fiicnaan weyday
نلاش بتاسو كفي عدا إن لا إسقرو أذيعنا إن أوجات دوحة أتكفي عن تهاي قفك كرنا إن أتقرتوحة أكفي عن تهاي مركا وهذا قيب سكرتها هذا وكا وصل جوكتا وصل أكتين تاريخ دي ولا أرتني ما ديني وذا شقين تاني ويسعوتي لكن هذا وين ما أنت واحد جرت أي كوي كلابك كدر لبدي إن ماها ما أنت إلا دنا هي ستا واحد تها بلشدي كلا واحد سمين لهيد ما إذا كان كافي عنه وين لو قدي بقى يد الله جاك قالت هذه ما قبل واجي هرو وحاس إكساكتل أنا واحد كاني إنه البحسنها والبكين هذا البحر لو مركي مكا تدقي مكوي البحسية لكن ما كلب ورق بلاي دادو أخلاق دا تفتا في شوكو بيرادا ما شاء الله وانسوق بقبيني نامرك ساكو وحي هيت سلان إيو حوغا ير وقبراد آه نا دب ملاها كلية أذيق محادكو قبقبين لهيد أوت شعبك محاوي شعبك الصوماليات ماما هيبا نورة آد بيكو جعليهين أيا لصوغر marka san u gabagabeyno adigaan waxaan ku siinayaa 1 minute ama 2 aad adigu iska kula hadasho umadaada oo ku soo gabagabeysid kula arweelo aad buu kaaga mahad celinayaa intaan hadalka ku siinin waxaan rabo oo kala inaan mahad celin ma aha waayo waajib kaaga gudata horta laakiin aniga annaga hadaan nahay dumarkii Soomaaliyeed anoo ku hadlaya codka dumarka Soomaaliyeed waxaan aad ugu faraxsanahay inaad nagu soo biirto codkaaga ku darto ololaha doorta haweenka wax ka weyn qad ugu casumaalahay bamajiro ma sha Allah ma sha Allah hadii uu qolana dahablaa iyo dadkayga ba إيه اللي ما شاء الله تعالى مركتك ون من تكاق هذا أنكو جب جبين إن شاء الله الله هذا المركب برشيد ما دام دتكو جعل أيك وذا في سنة ماشان وح أبح إيو محي هيتن ونيه جدودنا قل قلا يا مملين كرت هرتي ذيك مو قطع ذو مجيد كرت ما شاء الله تبارك الله وحن أنت خي وكله مجعلنا بيجي عليه برتو أنا ماري خلنا بيان أنا ماري ومقع الصوماليات وحامر خاتب وفري دقن كينا مقوين السلم ورايا دكا وضا لحم وغنيت هنا مدايش انتينا وكان المانتي لتشوغنا صومالي فاستفال ها هي دقن كينا دقن كينا مقوين السلم ورايا دكا وضا لحم وغنيت هنا مدايش انتينا ملاقي أهودي أهو ياشي ندب هدانو من الصدو مقوران أقب كودي ملقي هي ميقام كيسو سرقي مركز تبدن هودا كما من الجرين مهران كعائم أنا وين كفدي ورشد ومسول ملاقي جرين أي كما كان صداني مارين تيقاني مارين تيقاني ما انت دا إنو تشوه نمر بدا دان كشيغ وحد كانو سمين جرين مرشن كوارن كيا مجدا يا مدان أما سمان سارتا أما سمان سارتا qaasada madax iyo midday iyo toray laga maago ma hindisiintii samaynaysay waa lagama maarmaan dadka soomaalidiina muran la weeyaan mahad celinana markasta way mutaystay aad bay u mahadsan yihiin annagana halkaaba waxaad leenahay aan kamerada isku soo jeedin aan hadda maxaan iraahdaa أنا كله وحواي الحمد شكر بالعالمين وأنا سكقي رئيسنا هبريهن وحواي أمد بحن كل حجرا إلهي سبحانه وتعالى ويجود دقي أن فرحت أس أن أنا جو أن دريما يوم كل حجرا يقبرد أن هلاي إن أن ما ركت حبت إن كلو ذا جو لبض دقيقة سد حد دقيقة عيون باي إجا أهيت وحن قاد وجو فرح سنة هادين كنا في تركيا إنه وقت قاعد جلسان وحيلها عن صوبن دقيقة وحن الله يه قاد بدو ما هتسنتهين aan shar gareey ana maragtay inta hibo ay hadalkeeda iyo gabayga hadartaas maansada ugu dambeysay inta ku jirto ayaa wax la siista lahayn oo ku qaba Somali Week Festival na aan uga mahad celinaya in ay maragtay halkan isugu keenan dadka marka adinkana waxaan idin leeyahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ma tantihi